saraakiisha ciidanka booliska Puntland ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal lagu xaqiijinayo amniga sidoo kale lagu sugayo goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo iyagu maalintii lixaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug howlgaladan ayaa iyagu ah kuwa looga gol leeyahay in looga hortago in falal amaan darro ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha golaha deegaanka ee doorashooyinka Puntland. Gaashaan Le Sakariya Cabdi Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska gobolka Mudug ee Puntland oo iyagu hoggaaminaya howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga ayaa warbaahinta uga waramay dadaalka ciidamada ammaanka Puntland ee ugu jira xaqiijinta amniga iyo sida ciidamadu ay markasta ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixinta. إله با مات إسكاله مانتي شناد يا وحنا صوتا سويتشوي ما صومرنا لحسي كان صومرنا أنت كرني شغال نسيف عم يوصل صوتا أمن جيد ويفي عين إسكي كان نسيف عم يوصل صوتا لما إذا كأمن كشقين بوليس يتراوشت إيه محتوية قاد بشغل وطن لما قبل كون أمن يسوي في عين وتكون أنت كصوتا taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta ee gudoomiyaha gobolka ee dhamaanba xaaladu waa okay inay diiwaangelintu inay ognahay oo soo xaqiijinay si fiican u socotaa booliska wuxuu la shaqeeyaa bulshada waa qayb ka mid ah bulshada wuxuu u dhimriyaa dadka naafada dadka ku jira diiwaangelinta inta aan soo marin booliska wuu caawinayay booliska shaqadiisa waxa weeye waa inuu bulshada caawiyo doorashadan isdiiwaangelintan qayb fiican oo lixaad leh oo ka qaatay ilaahay mahadiisna mahadtaas ilaahay baa iskale gaar ahaan taliyaha booliska shaqadana waxaan rabnaa inaan la shaqeyso ciidanka booliska sida uu shaqeynayaan oo kale ilaahay mahadiis waxaa ah taliyaha booliska iyo taliyaha qaybta oo shaqada u imaan saraakiin u imaan inay wadaan shaqo fiican oo dhiirigelin leh oo mukaaraysay joogay inta ka socdaana saraakiisha aan kusoo kormeernana shaqada si fiican u socoto weynaan waxaan ku boorinaynaa isdiiwaangelinta inay kasoo qayb galaan si amni u socoto isdiiwaangelintu maanta chance haysatee Bari Charles Maysatid Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.